أفيك قود حسبك محافظ كل مية مدانة حسن محمد علي وارباهن تقولها اللي حفيز كيسا مقالة دهر قيسا أي فافاهن كبحيي سفر مسؤولية حسبك سي أي كسو مرين قبلة دا باريغا يوربا قلبات كسومالان وحانو أفيان كشيغي إن سفر كاسي أي قولوين كسوهيين حسبيهان وحانو سيدو كلي حسن محمد علي كافاتي وهوستا كحريقي إن حسبك معارض كيواتاني وكساسي مسؤوليين مدويكي ودبيي حسبك سي كسو قلقليي عربينا كور رما سفر كي دارا حسبك كلمية وكسو مريقا ولادا برقا يقلباتك وحا aan kala kulanay idiira aad iyo aad wanaagsan meel kasta aanu maraynay meel kastana waxa aanu kala kulmaynay shacab ku soo qulqulaya xisbiga kulmiye waxana aanu safarka ku soo gabagabeynay magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal halkaas oo dadweyne aad u ballaadhanay iyo reer ka mid ah reeraha gobolka Dagaaba ay si mug leh u soo galeen xisbiga kulmiye. Waxa soo galay xisbiga kulmiye siyaasiyiin waaweyn iyo dad aqoonyahana ayaa soo galay muddooyinka dambe aad ugu soo qulqulayay. Waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyay Maxamed Cali Bile, waxaa ka mid ah Cali Guray, waxaa ka mid ah Jamaan Cali Xuseen, waxaa hawaala khilaafkii ka dhashay loolankii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye raggii isku qabtay badidoodu inay dib loo heshiiyo la isbeer xaadhay ay ka mid yihiin Cabdicasiis Soomaale. Guulahaasu waxay muujinayaan in maanta xisbiga kulmiye uu si weyn layrkiisu uga dhex muuqdo xisbiyada kale mucaaradka la tartamaya. Taasu waxaad moodaa baryaha kan inay calool xumo iyo rajo xumo ku beertay xisbiga Wadani oo maanta u muuqda inay ka rajo xun yihiin inay marnaba soo dhawaadaan waxaan ku dhahdaayay doorashada soo socota ay soo dhawaadaan. Taageeradooda sida hagar la'aanta ah, sida kalsoonida ah, sida xorriyadda ugu muujiyay xisbiga kulmiye la yidhaahdo 18 xaraash oo suuq taala waa dad la iibsaday. Aad iyo aad baan ugu xunnay kelmadda caynkaasa, waana kelmado aan munaasab ku ahayn shacabiga laga doonayo in codka laga helo. Xasan Maxamed Cali afayeeka guud ee xisbiga maxaafadka ee kulmiye waxa uu xisbigiisa ka difaacay eeda uga yimid guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Hadalkan ugu dambeeya xalayto guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro uu yidhi Muuse waa askari heesta 12 sannadood uu mar walba isu taagayay heesta qaranka ah astaan u ah beytka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyay gobonimada Soomaaliland. Waxaa dhiigga u horay gobonimada Soomaaliland waa askar, waxaa maalin walba ilaaliya waa askar, isaga la socda waxaa xafiiskiisa ku ilaaliya waa askar, waxaa qaranka ilaaliya waa askar. Marka uma qalmo askarigu inuu hogaamiyo ummadda hadduu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro, wixii dad Muuse ka soo yaaca isagu weel hoos samaysto ha urursado. Ugu dambeyntii afayeeku waxa uu si gaara ula hadlay doomiye Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay xisbiga kulmiye iyo xukuumaddaba waxaa ka go'an doorasho muddadiina 3 bilood baa ka hadhay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay inuu isagu u go'o shaqada baarlamaanka iyo inuu u soo banbaxo kaambeynka oo muddada gaaban ee ka hadhay doorashada uu u banbaxo isageed u taala. Xisbiga kulmiye waa u diyaar doorasho, in lala tartamana waa u diyaar, cidna boobi maayo, shacabkana wuu haystaa, waana isku kalsoon yahay, waxlaale uu ka warwarayaana ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay ciddii si xalaala noola tartamaysa, diyaar baan u nahay. Badri Koosaar Maxamuud,
تلفيشك عالمي جايستار هرجيسا.